لازم بركة يا هاي هاي وهاي صوماليا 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 إذا كحوك تلك صوماليا صوماليا إذا كحوك تلك صوماليا إذا ماذا سراكيل ألف لي دب لي كل جيمبا وهذين ما هذا علينا يا وادين سو سلامي وحن آت إذا كجهم بلينا يا لذلك أو جرتان دفاع دلكين إذنك يا مدحذي النبأ شقادة أقو مضان أقو مهمسان أقو نربك بضان وقارن كالواقع بطينا يتاين ما دام عدربتان ديجين إينا هورتان إذنك الدرتين أيانا دلكو رجوع اللي هاي مركا وحان إذن كوي مدينان إذن مهد عليو إذن عدايو سيدان رالي إذن كغن هاي إذن حقي جنينا مفهمسان هاي ديبك عمر إيسان waxaa la matiin kuwi dalka soo xoreey marka inaad caawa habeen madaw iyadoo ah awli diyaar garow ku jirtaan si aad dalkiina u difaacaan waxa waajib ah inaan idin imaado anigoo shacabka magaciisa ku hadlaya idinkaga mahadceliyo shacabkan aan u sheegno shaqada aad u haysaan dawladda inta ku jirtana ay fahamto ahmiyadda dalka iyo dadka ugu fadhidaan waan ogahay inaad shaqo culus u baxaysaan marka waqtigeeda la gaaro oo taliyihii loo idinku amro waxaan Ilaahay idin kaga baryayaa inuu Ilaahay idin dib yareeyo xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ku socda dib habeyn lagu kala ogaanayo tayadooda iyo tiradooda lagu kala ogaanayo qaabka ay u dhisan yihiin dib loogu habeynayo xuquuqdooda si mustaqbalka dhow hadii la yiraahdo aanu ognahay qof waliba meesha uu joogo laakiin dadka furumaha jooga la ogyahay in xuquuqdooda ay sugan tahay sidii loo sii hagaajin karana looga shaqeeyo hadii la yiraahdo marka waa idin mahadcelinayaa Ilaahay idin fudeeyo waxaan aaminsanahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqtigii ugu dambeeyay dadaalkii ay ku tilaabsadeen awgeed in dalku rajo leeyahay shacabka Soomaaliyeed way ku idinku niyad qabaan hadda niyadoodu way soo laabatay adduunyadoo dhan ah Soomaaliya indhaha ku soo fiirinaysa dadka xafiisyada ka shaqeeyana ma aha cidda wanaagaas iyo sharaftaas keentay idinkaa keenay idinka iyo madaxdiina halkan taagan kulligood oo ciidamada saraakiishooda rag iyo dumarba u mahadcelinayaa idinkana rag iyo dumarba oo hadda xilligan u socda inaad dalka xoreysaan waa idin mahadcelinaynaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad culays la kulantaan inaad dib aragtaan waxaan idinka codsanayaa inaad dulqaad muujisaan dowladdiinu way idin maqan tahay waana idinla dadaalaysaa haddii Ilaahay iraado waqti yar ayaa haray intaad cadowga ka adkaanaysaan idinkii shacabka Soomaaliyeed kulligeen waa dabaaldegi doonaa waqtigaas haddii Ilaahay iraado inta ka horeysana waa idin soo duceynayaa waan idin garab taagannahay waana mahadsantihiin Ilaahay idin fudeeyo waxaan idin leeyahay waxaan idinkugu hambalyeynayaa dadaalka ku jirtaan waxaan idin rajeynayaa guul waarta oo qarannimada ummadda Soomaaliyeed soo celiso waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh